reer guuraaga xoolo dhaqatada ee ku nool baadiyaha magaalada Buuhoodla ayaa waxaa soo food saartay xaalad nolol xum aad u daran kadib markii xoolihii ka dhameysay abaarta ka dhacay Soomaaliya. Dadka xoolo dhaqatada ayaa waxay noo sheegeen inay soo gaani wax caawimaa, iyagoona baaq u diray dowladaha iyo hay'adaha iyo qurbo joogta u dhalatay magaalada Buuhoodla inay wax lala soo gaadho oo kuwan iyagoo ka hadlayo. Waxaanu nahay annagu reer miyigii xoolo dhaqatada magaalada Buuhoodle oo isaga yimid gees walba meel wax kamaanaan helin cidina wax nama siin, waanu dulmi badan ayaanu qabnaa. Waxa uu codka iyagu maanta ku siman yahay Ilaahay baa madarna siin jiray oo na quudin jiray madarkii naga jilcay mooyaane. Laakiin haddu weynaa waxaanu u sheegaynaa reer miyi haddaanu nahay koono kasta baanu ceelka ka jirni ee waanu holgannahay hay-adaha kuwa wada markaanu nidhaahno noqoro nama qoraan waxay yidhahdaan reer miyiga waxba uma hayno. Buundan kuwa kasoo jeeda waxba nama siiyaan, waxay yidhahdaan anagu reer miyi waxba uma sidno. Soomaaliland kuwa sheegana waxay yidhahdaan anagu reer miyi waxba sidno. Federaal kuwa sheegana waxay yidhahdaan reer miyi waxba sidno. Etoobiya kuwa sheegana waxay yidhahdaan reer miyi waxba sidno. Waanu holgannahay, xooluhu waa naga jilceen, cidinama taageerin, cidin wax nama siinin, biyo nalooma keenin. Qaar baan waxay ku dhaansadaan haysan, qaar baa dameerelaya oo dameeradu ka firfirsan oo biyihiiba keeni waayeen. Dadku wax jilicsan iyo wax yareen ladanba waa lahaa, xoolihiina waa isku daateen. Waxaanu u sheegaynaa adduunweynaha reer miyiba haddaanu nahay qoraal nalama siiyo, kuwa qurba joogta la baxa nama siiyaan, kuwa shirkadaha la baxa nama siiyaan, biyaha ma helo, baadka ma helo, cidinama taakulayso. Kii kastoo meel ka hadlayaana markuu adduunweynaha u waayo sheeganaya wuxuu yidhaahdaa macaluul baa jirta, xoolihii baa jilcay, abaarta laba jirsatay, wax waxna siiyaana ma aragno. Adduunweynaha waxaanu u sheegaynaa reer miyi haddaanu nahay inaan Ilaahay naaburtay mooyaane aadama nagu toosnayn, meel kastana aanu ceelka ka jirno nala qorin. Dee waa naga jilicsan yihiin oo waxaanu kala soo baxnay weli iyo wax noo macaaday iyo wax ladantoona male. Bishii rabadaana waa soo socotaa, wax la iibsado macoodi hadeerto sayro la geystaan hadeerto waa ku liitee. Waxaanu u sheegaynaa inaan ninan wixii wax bixin jiray oo dhan naloogu dhiibin, wixii reer miyi wax siinaya inuusan noogu dhiibin, wixii muslimiina ee wax la baxaya inaanay noogu dhiibin, xataa shirkadaha inay si toosan noogu keenaan oo ay reer miyi ahaan noogu keenaan oo ay haddayna siinayaan noogu keenaan reer miyi ahaan ayaan anagu kaga baxay. Wax taakula ah cidna kama helo, waxaan Ilaahay ahayn kama helno. Xoolihii hadda way naga jilceen, geelayagii wuu macaluulay, qaar baa farfadhiistay oo isagii maqashoodiiba istul fadhiyaan. Raashin uma helno, adhigii wuu jilcay, dadku waxay ka cunaan ma haystaan. Anagu xoolahaygaan ku asturnayn, xoolihii hadda iyagiibaa maxaan ku dhahay u baahan wax la siiyo oo gacanta looga dhiibo. Daaqii ay daaqayeen way dhammaadeen. Maxaan ku dhahay waxaanu u baahanahay hadda bishii Rabadaan ee barakaysnay nafoodda inagu soo haysaa. Sidaa hadalka markii horeba ay gabadhu u dhigtay cuniyo wax iyagu cunaan midna uma hayno, xitaa ma haysano. Waxaanu roobka ka gallo intayada badan, waxaanu roobka ka galla ma haysano, waxaanu biyo ku dhaansana ma haysano, waxala waxaanu xoolahaygi ku hagaajina ma haysano, waxaanu ku afura ma haysano. Najee Maxamuud, Salaad Lafashiga Caalamiga, CBA, magaalada Buuhoodlo.